وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أولا صاحب أد بعد ما أحسنت هاي سيدة قيمة هي قاية بدن أد مكرنا يساي يقص مرتقى دي بودكاست كان وكاقا محد عليا. أولا هادينو كورانا صاحب مروغو حزنيغا إيا مروغا ده ورت مروغا دو ويكا حال دار تاي مكرنا يساي أو مكرنا يساي لا تحزن بوكولها أبو بكر نبي صلى الله عليه وسلم هم رغونين marka murugadu waxay timaadaa markay xaaladu adkaato ay timaadaa imaka oo kale in waxba ku dhacay waalidka baa dhintay hooyada baa dhimatay abaha baa dhintay ilaahay ka madilo laakiin tusaaleen u soo qaadanayna waxa weeyaan qofkii wax soo food saaray culays murugo dabeytana qalbigiisa arinka ka weynaanaya dabeytana murugada halkaas ay ka dhalanaysa murugadu waa shay kasto ma garanaysaa aan jeclaan lahayn inuu dhaco shaqada di wad weeyday mustaqbalkaaga wad weeyday tusaale ahaan qof aad jeclayd oo kala ka tagay dabeytana muruga bilaabmaysa marka murugadu waxyaabo badan bay ka bilaabantaa sida qof aad jeceshahay waalidkaaga hooyada aabbaha qof kale magaranaysaaye noloshaada faamiligaaga adigu waxaad jeceshahay ood weydo ayaa muruga keena inta badan marka qofka muslimka murugada sidoo ula tacaamuli lahaa diinteena islaamku weyna wayna sheegtay la tahzan baa lagu yidhi murugoonin waxa lagu yiri wasbir ma garanaysaa ilaahay intaas u jeer buu sabir haddaad dhibaato ku timaado haddaad ma garanaysaa xanuunsato haddaad dhibaato weyn ku timaado waayo waxa laga yaabaa shaygan dhibaatada aad u arkaysa adigu ma garanaysaa waxa laga yaabaa dheef ka weyn iyo faa'iido ka weyn inuu ilaahay kuu soo wado saadirteed buu ilaahayna leeyahay sabra nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam hadaynu soo qaadano dee taariikhda waxa ku dhacay waa ogtihiin nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam isagoo yar ayay magaranaysaayee uurkooyadii ku jiraa bay dhintay isagoo lix jir bay hooyadii dhimatay isagoo siddeed jir baa uga dhintay isagoo magaranaysaayee soo koray oo dhowr iyo toban jira ayuu magaranaysaayee adeerkiina dhintay dee dhibaatada soo martay caruurtiisu badankoodu way ka wada hordhinteen yanatiisa faatimo kaliya taa ka dambeysay nebi sallallahu alayhi wasallam caruurtiisa isaga wada aasay taa dhibaatada soo martay bal caruurtiisa buu aasay isagoo yar buu imtixaan la kulmay dabeytan nebi sallallahu alayhi wasallam waa la toobarayay oo magaranaysaayey toobar baa ku soconayay saa darteed qofka waxaa laga yaabaa haddii magaranaysaa dhibaatooyin kugu bataan inuu ilaahay magaranaysaayey sabirkaaga eegayo dulqaadkaaga eegayo sida loo dhaqantay eegayo dhibaatooyinkaas saa darteed noloshu si kasta u adkaataba markastaba diintiina islaamku sabir bayna tustay oo inaan sabirnayna siisay gaaladu imaka waxay samaysaa marka stress ku dhaco ku dhaco magaranaysaa xusni murugo ku dhacdo shayga kaleeta ka fikiran wana istilaan wuu istilaanba waa qof aan diib haysan isagoo magaranaysaayo sabirkii garanayn dulqaadkii garanayn inti magaranaysaayo ballanqaadka ilaahay qofkani ilaahay waxbu kuu ballanqaaday magaranaysaaye ha istilin saa darteed markastaba waxaan halku gudboon inaynu magaranaysaaye sabirno oonu magaranaysaaye wixii ilaahay magaranaysaaye arrinka ilaahay ku jira gacantiisa mar walba waxaan la gudboon dee inagu sabir umay samayn karnaa inaynu sabirno ilaahay magaranaysaana dee ku qanacsanaano ku qadarta ilaahay aamino waayo dee qadarta ilaahay waxa ka mid ah tuumina billaahi wabilqadari khayrihi washari inaad aaminto qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharka dee ilaahay mar walba wanaag kuma qorin mar mid waxa ku dhacaysa qadar shara ku dhacaya qadar wanaagsan baa ku dhacaya saa darteed baa xaanad muslimiinta iyo walaalahayba kula dardaarmaya inay sabraan haddii dhibaatooyin ay soo food saaraan sabirka dhibaatada waxaa laga hortegi karaa murugada waa sabir marka ilaahayna tala saarta mar walba waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu qofka ilaahay tala saarta ilaahay baa ku filnaada inahaasaa ma garanaysaa saaxiib igaga filan baan isleeyahay haday noqoto xagga murugada.